cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo weli ka hadlaaya dastuurka soomaaliya ee madaxweynaha soomaaliya haatan jooga xasan sheekh maxamuud uu doonayo cag iyo derder inuu ku marsiiyo baarlamanka soomaaliya iyo shacabka soomaaliyeedba kusoo dhawaada warbaahinta southemediartn meel walbadaadunyada ka joogtaan dhgstaaadaayaxildhibaan cabdiramaan cabdishakuur warsam baarlamaanka federaalka soomaaliyeed isla markaana u dhashay beesha habargidir ee cayr habar eji ayaa si is-dabajooga waxa uuuga warramayaa dastuurka soomaaliya haatan yaalla ee dowladda damuljadiid ay doonayso in gebi ahaanba ay laasho beddel ay ku samayso islamarkaasna ay dictatoriyad ku bedelato nidaamka federaalismka ee haatan iyagu lagu doortay shan iyo tobankii may labada kun iyo labayo labaatanka hadaba cabdiraxmaan cabdishakuur oo tusaalooyin kala duwan usoo qaadanaya dastuur bedelida iyo damaca siyaasiyiinta iyo madaxweyneyaasha mar walba markay xukunka joogaan ay ku doonayaan in ay dastuurka bedelaan o u dhigtaan si iyaga anfacaysa qaab ay kusii joogaan xukunka bacdama xukunka uu macaan yahay lakiin ma arkayse cadaab fara badan uu wato ayaa wuxuu qormadiisii ku cabirayaa ee sida tan wuxuu leeyahay madaxweynaha senegal ninka lagu magacaabo makiselli ayaa shantii februaayo ee sanadkan baarlamanka dalkiisa ka ansaxsaday in doorashada madaxtinimada oo la qaban lahaa shan iyo tobanka febraayo dib loo dhigo laakin mucaaradka iyo xildhibaana ka tirsan baarlamanka ayaa dacwad ka aya dhan da ah go-aanka gu uu gudbiyay u gudbiyey maxkamadda dastuuriga ah ee dalkaas oo shan iyo tobankii febraayo gu-aamisay in aan dib loo dhigi karin doorashada iyadoo amartay in la qabto afar iyo labaatanka maarso oo maanta ku beegan sidoo kale ayaa koob iyo soddonkii maarso sanadkii labada kun laba iyo labaatan maxkamadda sare ee kenya ka diiday madaxweynihii hore ee dalkaas uhuru kenyata isku day uu ku doonayay in uu dastuurka كبدلو محكمة دا ايا قو آن كا ديد دي مدعا كو سبب اي ان مدح وينها هر يي بدل كا دستوركا كا كي لدونا يي ان موادن تو هر سيد كا يعني دستور بدل كيسي سي الشعب يعني شعب كي او يان او بدلان لكن نط ان مدح وينها حكم كا dastuurkan beddelaa inuu yidhaahdo dishaatii buu rabaa inuu tasho waxaa halkaa ka cad muhiimadda ay leedahay maxkamad dastuuri ah oo laanta fulinta ka madax bannaan iyo in la kala saaro dastuurka iyo danaha shakhsiga ah in ay meeshaasi ka dhisan tahay ayaa laga fahmi karaa weye dhammaystirka dastuurka ee mrmurashaxiinta uu madaxweynaha ka mid ahaa balan ka mid ahaa ballan qaadeen waxay ahayd in la qabyatiro waxaa ka in la qabyo tiro wixii ka dhiman la dhammaystiro ee ma ahayn in wixii heshiiska lagu ahaa la bedelo yacni cabdiraxmaan cabdishakuur wuxuu leeyahay ballanqaadka midooda musharixiinta wuxuu ahaa qofkii xukunka markaa qabta in uu dastuurka qabyo tiro uu dhamaystiro la dhamaystiroo la qabyo tiro laakiin ma ahayn in wax laga bedelo sidaas laguma heshiin bedelwtan wxuu leya dastuurka dhamaystirka dastuurka ee murashaxiinta uu madaxweynaha ka mid ahaa ballan qaadeen waxay ahayd in la qabyo tiro waxa ka dhiman la dhammaystiro ee ma ahayn in wixii heshiiska lagu ahaa la bedelo dastuurkeenna meelna ugama qorna in madaxweynaha uu waxin madaxweynaha uu wax ka beddelka dastuurka horboodo mana oggola in talada wax ka beddelka isaga ka bilaabato eh waa ilaaliyaha dastuurka iyo marjicii ay ku soo dhammaan lahayd ninkii dastuurka ilaalin lahaa sharciga ilaalin lahaa wayi ayuu leeyahy cabdiraxmaan qodobkan run uu ku sheegay laakiin ma ahan inuu isaga horboodo beddelka dastuurka haddaba haddii guddoonkii baarlamanka uu wax kasta ansixiya yihaah tixgelin waayo dastuurka xeer hoosaadka golaha iyo habraaca ansixinta dastuurka madaxweynihiina masjidka ka soo goodiyo lana diiday in dalka maxkamad dastuuri loo dhiso shacabkiina talada waxba ku lahayn sow masiirkii uma muuqdo marinaayo iyo halkii uu madaxweynuhu ka soo jabhadeeyeybal meeshaan aan <websangarativi> <laughs> sure, <susp ku celiyo wuxuu yidrhi haddaba haddii guddoonkii baarlamaanka uu wax kasta ansixi yiraa tixgelin waayo dastuurka xeer hoos macnihii xeer hoosaadka golaha uu tixgelin waayo iyo uu tixgelin waayo habraaca ansixinta dastuurka madaxweynihiina masaajidka ka soo goodiyo uu ka soo hanja hanjabayo lana diiday in dalka maxkamad dastuuria oo dadka kala saartaa loo dhiso shacabkiina talada waxba ku lahayn de shacabkiinana talada waxba kulahayn shacabkana talada aan waxba kulahayn sow masiirku uma muuqdo marinaayo iyo halkii uu madaxweyne uu madaxweynuhu kasoo jabhadeeyey madaxweyne xasan shalay marinaayou joogay marka marinaayo sow loo laaban maayo wy hadiiba la diidy hadha hadhaa matimaaha ramadaan mubaarak qormadii cabdiraxmaan cabdishakuur sow marinaayo masiirku uma muuqdo wey iyo jabhadeyntii مقال كان مقال كحقيقة كهر وحن إذن الله أنه يقول